hay'ad isgaarsiinta qaranka ayaa maanta soo bandhigtay hanaanka wada tashiga dadweyne ee ku saabsan istaraatiijiyada jiilka shanaad kaas oo kor u qaadaya horumarka dhinacyada isgaarsiinta kobaca dhaqaale iyo horumarka istaraatiijiyadan ayaa xoga saareysa horumarinta iyo diyaarinta qaabab sharci oo ugu walxaarinaysa in la dhiirigeliyo adeegyada isgaarsiinta jiilka shanaad G5 ka ay wada gaareen dhammaan dalka iyadoo sida ugu wanaagsan looga faa'iideysanayo qeyraadka kobaca ee dalka lana dhiirigelinayo wadaaga gaabayaasha isgaarsiinta maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka Mustafa Yasiin Sheekh oo ka hadlay furitaanka ayaa soo jeediyay saddex soo jeedin oo ah qaabka gaabayaasha isgaarsiinta jiilka shanaad oo loogu hirgelin karo dalka waxaan ku soo bandhigaynaa istaraatiijiyadan oo ah mid wada tashi ah oo lala wadaagi doona dhammaan inta ay qusayso in ay sameeyso wada tashi ballaaran oo qorsheysa sidii dalka loogu baahi lahaa dhamaantood waxa ku jirta saddex option ama saddex nooc oo dalka oran loo gaarsiin karo ama loo hirgelin karo adeega saddexas option waxay ku faahfaahsan istaraatiijiyada midka koowaad waxa uu yahay in shirkadaha isgaarsiinta ee hadda ruqsadda ka haysta dalka ay sidooda u hirgeliyaan adeegii oo sidii hore loogu hirgeliyay adeega 4G-ga lagu hirgeliyo iyadoo lagu xiraayo shuruudo iyo milestones la xiriira halbeegyo la xiriira sidii dhamaan loogu gaari lahaa dalka oran ama waxa uu noqon karaa in qaab wada wax wada qabsi dawladda iyo shirkadaha ah lagu maalgeliyo oo si weyn hal mar loogu dhigo dhammaan kaabayaashii isgaarsiinta ee loo baahna adeega 5G u baahna sidoo kale to midda saddexaadna waxay noqon kartaa in ay shirkaduhu abuuraan isbahaysiyo ka kooban ugu yaraan laba xabo kaas oo baahiya adeega 5G dalka oo dhan dhammaan ku baahiya dhammaan qodobada ku xusan istaraatiijiyada oo dokumenti dhameystiran ah lagana daalacan karo website-ka hay'adda wasiir dawladda wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Axmed Cismaan Diiriye oo ka hadlay xafladda furitaanka ayaa xusay in isgaarsiinta 5G ay ku qotanto siyaasadda wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada wasaaradda waxay diyaarisay dhammaan ba shuruucda iyo siyaasadaha u adeegaya kobaca isgaarsiinta gaar ahaan istaraatiijiyada jiilka shanaad ama 5G strategy shuruucdaas waxaa ka mid ah sharciga dhowrista xogta oo dhowaan la ansixiyay waxaa sidoo kale ka mid ah sharciga amniga cyberka oo hadda gacanta lagu hayo dhowaanna la meel marin doono iyo sharciga e-transaction ama macaamilka danabaysan oo isagana dhowaan la meel marin doono waxaynu shuruucdaas u meel marinaynaa istaraatiijiyadan uga shaqeynaynaa waxa weeye in haddii Ilaahay badankeeda leeyahay sektorka isgaarsiinta loo dhamaystiro dhammaanba shuruucda iyo siyaasadaha muhiimka u ah si uu sektorkani u horumaro